shaqada wada shaqadeeda wadanaan ku jira wixii meesha taagnaa ba hal mar markaa wixiina dhexmaray maqlay baabuurta igu soo koreen midba horta waxay ugu dhuftay gadaal baan oga durka marka markay xaaladdu xumaatay kaamiradii aanu aan gacanta saa ugu hayay baa qof aan weji aqooday baa dhahay keen aan kaamirada kaa qabtay kaamiradan u dhiibay askariga marka wuxuu igu amray inaan fariisto marka halkan waxaa yaallo taangi biyo ku jira oo ilaa derbiga gaarsiisa marka taangiga hoosiisaas intuu ii geliyey buu halkaas dhabarka iga fariistay buu qoriga raacsaday marka sidiina loo soo dabadudayay xoog feri farlaabay ahayd baa waxaa la ii geeyay marka ciidamadii oo booliiska oo meesha ilaalinayay kaamirada markuu soo qaaday uu dhexda soo marayo iyo kuwiio marka intii ciidamada ay soo ceeriyeen iga soo laabtay baa dhexda ku kulma marka mid ka mid a marka wuxuu yiri warwaatana kaamiradii kii watay isla markii marka waa lagu xooma ha kaamiradaa marka ninkii baa lagu booday kaamiraday kasoo qaadeen isagii naftirkiisii baaba halis galay marka kaamira markii lasoo qaaday niman baa dhulka intay dhigeen garuumaha mataqaanaa bahalka la isticmaalaya markaas oo kaamira lagu jabinayo oo aan lagu soo yaro waxay ahayd midka xabaasha la saara tiirarkii oo gagaabnaa tii baa lagu jijibiyey kaamiradii oo memorigeedii maxalaayay zoomkeedii wixii oo dhan bismi illahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa janaalka ciisaa wararka kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada aad nooga barateen ee ahaa xusuusta wariyaha iyo ciisaa wararka waxaa marti inoogu ammaanta axmed laqaayo oo kamid a bahda wariyaasha soomaaliyeed oo hadda ku dhaqan magaalada nairobi waxa uuna in muddoa kasoo shaqeynayay warbaahinta ilaa iyo 10 sano ee ugu dambeeyey ayuu arrimahaasi kusoo dhex jiray waxa uuna kasoo shaqeeyey gudaha dalka gaar ahaan magaalada kismaayo ee deegaanada jubbaland sidoo kalena waxa uu kasoo shaqeeyey gudaha waddankani kenya oo gobollo kala duwan uu kasoo howlgalay axmed laqaayo soo dhawaada u faraxsanahay inaad kusoo dhawaato maanta ama aan kuula kulanno barnaamijyadii xusuusta wariya ee xiisaa wararka waad mahadsan tahay cabdi qaadir anigu ugu dhiga farxad bay ii tahay aad iyo aad inaan mataqaanaa barnaamijkan qeyb ka noqdo waayo badan baan daawan jiray oo wariyaal badan oo mataqaanaa ay lagu wareysanayo ama dadka labeynta u ah bulshada qeybaha kala gedisan waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay 5 sano kadib oo aan mataqaanaa sheekaysano sababto waxaa isugu kadimay suwaayihii somaliyo madiina mall marka waad mahadsan tahay cabdi qaadir magacaygu waa axmed isaaq cabdi dadku waxay ugu garan ogalaqaaya maantana axmed isaaq adaa tira waxaa laga yaba inaan dadku soo qabanlaqaay markaa tiraba aa soo dhufato bal halkii aad ku dharatay iyo taariikhdaadii dhanka waxbarashada iyo waayihii nolosha iyo korriimadaadii waa tahay aniga waxaan ku dhashay magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose hadda xarunku meel gaar waa jubbaland xaafada calalley oo xaafad qadiimi ah gaar ahaan waaxda madiina kaga dhashay kadib waxaan waxbarashadaydii dugsigii qur-aanka ah iyo dugsigii hoose kusoo qaatay degmada afmadow oo aan muddo ku nooleen iyadoo waxbarashadii wixii inoo socoto markuu deegaanku iska wacan yahay baa fatahaadii timid malahayga waxay umalaynayaa 97 dabayaaqada ilaa 98 inay ahayd filaya fatahaadaha weliba jubooyinku aada ugu dhuftay marka kadib markaa adigu rafaad dheer kadib waxaan dib ugu noqonay kismaayo halkaas haddana dugsigii dhexe ka bilaabay laakiin nasiib uma yeelin dugsi sare inaan barto sababtoo ah duruufo markaa nagu xeeranaa oo qoyska ku xeeranaa awgeed sababtoo hooye iyo aabe anoo yaray kala tageen marka dee waa dareemi kartaa ma nolosheedii bay ka fikirtaa mise waxbarashadeedii marka waxay danta ku kalliftay marka inaan mataqaanaa waxbarashadii saas ay ku joogsato kadib marka waxaa jiray wiil aanu ilmaadeer nahay mid hadda maraykan ku nool iyo mid hadda jilib jooga oo iska kaashanayo baa waxay go-aansadeen annagoo marka familka waxay ka koobayeen 5 oday marka midba in qof in laga soo kaxeeyo in mataqaanaa mombasa aan nimaano halkaasuu gabaari wax kagadgaday oo deegaan uu nooga dhigay marka dadkii nasiibka u yeeshay baan ka mid ahaa in mombasa la keeno xilligii cabdiqaasin la dooranayo bay ahayd marka waqtigaasaa meesha tagnay markaan meesha tagnay waxaa dhacday marka waxaynan filayn sababtoo ah waxaa la iska rabay warqadihii dhalashada waxaa la iska rabay waqti dugsiga dhexe mataqaanaa dugsiga hoose dhexe shahaadooyinkiisii marka ma suuroobin innaguna dadaal badan maynan sameyn laakiin markii dambe waxay noqotay marka inaan breefadii oo mataqaanaa luqada english lagu barto inaan iska dhigano muddo 2 sano oo kale markaan joogay baa waxaa dhacday markaa khilaaf qoys baa yimid oo reereydii aan la noolaysalaafaan ha marka laba isla dhalatay laba wada dhaleen baa macnahaan anagu 3 baan ahayn marka gabadha iyo wiilka isqabay iyo anagu waa 3 maadeer baa marka waxaa dhacday in dib markaa
أنا أقول نقول قبل يمكن عرورتي بك عرورتي وهي نقطة مك عرورتي إن أنا جسوم مالي مركي حي كسماعي نقول نقضي كسماعي مك أنتي وحسك جو عن صدر مك إن أنا نقوم بقى كسماعي إذا أسك جو ما دام وحبرش الأهم من أي هيس الجرنين مك وحان قال مك وحين ما مضى هوي وحيل هاي تميل أو كام لحشي وحيل هو سمايو بان حوجا كعوينا يين متقنا يان أقر قرة حيابها سكراء مدة مك أنتي وجي حوجا وإيد وإيد دم وإيد مك marka dhalinyaradii xaafada waxa arkay marka ku kacsan wax liira taarka marka waxa noqday boostale boostale waxa liiraada warqad geeyaha qof warqad geeyaha hadana waxaan si fiican marka boostale waa labo midna waa heer caalami iyo midna boostoyinka caadi wax geeyaha midna waa taarka marka warqada la qoraya Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ee qabiil Hebel halka xaafada uu deganyahay aniga kaga soo waxa qatarayd qof kale soo heli jiray si walba macnaheedu waxa noqotay haa waxa la sameeyay markii qabiilka ay lagu guuraadinay marka waxa la yaqaan waxa la yaabo oday qabiilka in la yaqaan oo loo geeyay waxa la yaqaan Cumar Cabdulle ma taqaan waxa soo leeyahay xafada soo degay qabsan soo leeyahay markii dambana waa la hormariyo waxa noqonaysa marka markii lagu soo qabto line line xafadaada la soo qoray marka wixii dhan waxa la diiwaan gelinaa marka book hadhowdi marka markii lagu soo waco waa lagu caayay Cabdiqaadir Maane Samsoor wuxuu xiriirnaa loo leeyahay kadib marka waa lagu xiriirnaa hadii ma taqaan adigu aad xafadaada ay fogtahay oo BL aan soo raacayso marka shaqooyinka saan ugu jiray waxa noqday marka caawi waa mid qanaad kan weyn markuu maqan yahay ninka waxa lagu hayaa ha ila xiliyada salaad xiliyada qadada iyo quraacdi waxa sidoo kale bedelo markii dambe adigu to si fiican waa maskax furna durban qantay markaa waxa noqotay markaa oday ilaaha inuu ugu aamino markaa sida aan full operator ku noqdo 2004 waxa dhacday markaa oday meesha kala hayn ku maray iska afduubteen aan qabiil kadib markaa adigu waxa la yiraahdo markaa magdhow iyo waa madax furashay noqonaysa marka wixii meesha yaalo dhan hal mar asaga lagu soo furtay si fiican dhaqaalihii soo kadi marka asaga markuu xurriyadii saaray ba hadana waxa isku dayay marka maadaama anigu qasnay jiga aha meesha maamulay in ma taqaan sharbaal ugu qaato marka is dhaqaale exhibition qolay ku xafduuna waxa ahayn meelas taarka iyo tii qasadu waagaas uu haajiray system ah in ma taqaan la yiraahdo gabar baad kor naga dishin ama wiil baad naga dishin in ma taqaan la iska qofkii iska xirto si dhaqaal loo sameeyo si ma taqaan dhaqaal loo sameeyo marka afduub noocaas oo kala meel markaas magaalada ka bilowday marka hadii xogti aan helay waxaan ku qasbanaaday marka hadii ninka ugu sidii barnaamijka qaaluhu la halu soo furtay aniga maxaa la qayb halu furanaa ila mushaar ma leeyahay marka afudo waa caray afudo anoo jooga taarki hadana afudo ka bilaawday awoogay u lahaa aniga marka meeshii niyo nolosha iska adag tahay baabtiki iyo caasi asan ismaay kala soo carar in la dhac ka baqay ba meeshii lagu yimid kiiba marka wuxuu dhahay taarki shway ka noqonay degrish weyn oo aan ku soo maray iyo ma taqaanay mekaanikniimadan iyo waxaan kulli markaasan ma taqaanay bilaabay adigu krishbay saamaysh subaxa dabayaqada 2005 ba qeyr Allah si maama habarirtay ah hada Nairobi ku nool gabadhay dhashay ba waxaan soo xareysay responsor oo maraykanka joogta waa jirsoo xariiray haa hooyo aan la soo xiriiray markuu xal yiri hal qof aad leedahay wiilashaada oo soo dirso kadib markaa hooyo waxay go'aansatay in anigu soo dirtay waxa uu shanti baa marka dadana dib aan ugu soo noqday halkan adigu meel fiican bay waxaanu marayeen marka responsorkii markuu meel wanaagsan maray baa nasiib darro waxaan caday DNA in la gaaro Soomaalida iska qabsigeedii batii dhibaatadeedii waxa uu Cabdiqaadir wiil u dhalay baan aniga oo Nairobi jooga waxaan ku soo kaxeen aabanimo marka Mareykanka markaan geeyo Cabdiqaadir airport-ka ugu soo weeyay wiil wiilkii aan soo ee Mareykankana wuxuu ku soo galay in aniga dhaaf marka dhibaatooyin noocaas is qabsi iyo dagaalkii wixii dhacay taasaa sababtay dhinaca aad la isku xijeeyay taasaa marka sababtay xog aan helay marka waxay noqotay markii inaan marka magaaladeedii aan iska joogo intaanay kadib 2009kii baan waxaan u shaqo ka helay Mombasa meel hotel jundaan la yiraahdo dabcan dadku inta badan way wada yaqaanaan si fiican waxaan wada taaysiin nafsi garo meela exactly la Somali cable waaye marka tii waxaan ka noqday marka qasnaji lacag hayr marka lacag qasnaji aan sabuulada ay abdub tii aan qasnaji ka noqday saan uga shaqeynayay waxaan noqday markii dambe inaan suuq ka soo adeego gaari in la iibiyo oo qudaartii u xiran aan soo iibiyo kadib waxaan noqday marka supervisor oo kormeera ee mataqaanayay wixii dhan kadib ila heer manager hadda waxaan ka noqday machine operator waay waxaan rabaa marka saxaafada goorba kugu dhalatay maada hore u jeclaa halkii iska jaan qaaday saxaafadu waxay wax iska soo booda haye way ugu soo booda waa ugaad miya ha sababtoo ah anagu qoyskayga ma jiro yani fan maulahayn ha riba iyo hal aqoo diraac baan maulahayn ana ma taqaan fanaaniin noqono ama wariyaal noqono reerka ana u bilaabay dad afku adeegtay ana bilaabay marka waxay ugu dhalatay 2009kii isla anay jundaanta sanow joog baa fikri ugu dhalatay ee waxyaaba la yaab kugu noqon doona waxa ay dadkii aan daawin jiray kamid wala dadka aan aad u jeclaa oo dadka aan aad u jeclaa waxa ay xamuul soo jeefadeen jirtay weliba universal intii qoloyinka dhibaatada ku geysan
baan mintaqaan ay aan daawan jiray wararkaaga kadib markaa wariyaal badan oo meesha noo imaada hoteelka soo dego maqaayadda ku cunteeyo oo wixii baa waxyeelo noqdeen markaa markii dambe Cabdalla nin lii jiray imid oo university ka shaqeynaya Bootan ay saaxiib ahaayeen kiiba wuxuu ugu yiri marka niyo baashan waa fudud tahay qaabka Soomaaliga way fudud tahay marka email aan ku qoraya emailkaas marka wararka wixii dhacay wax uu soo qoray adigu wax isku soo aad qaab wararka ku soo dhiga marka soo dir qaab warahan kugu soo dhigaa fiiri biri marka isku day inaad saas u qorto iyana may suuroobin marka 2009kii dabayaqada ilaa 2010kii horanteed waadankan kii waxa la bedelayay dastuurka oo waxaan maleeyaa 6-2-6-3 la qoray marka waxa loo guuray marka nidaamka daadejinta maamul goboleedada ama waxa la yiraahdo councils maamulada qab oo wiyaha degmooyinka iyo gobolada aftiya loo dareen marka isaga markaas wuxuu ka shaqeynay idaacad la yiraahdo ikhra ikhra FM wuxuu ka shaqeyn jiray wasiirada arabta marka wuu imaaday asan ka caawiyay waan kala sheekaystay wuxuu u dhaniyay way fududahay in Nairobi iman kartaa ankuri ha waabi dhawdaha waan ku dhixilay jiray baan iman lahaa adigu bisha shacabaan iyo rabadaan markaan fasaxay waxa la qaba saxaa marka halka imaaday ustaad New York oo markaas Al Imra ka furay dahabshiil meel ku dhigan buu igay sidii marka maxan lahayn aan ku bartay markaas xaafadii bartay baa waxaan saga noqday marka gobolkiiga xeebta gaar ahaan Mombasa waas kala fariista marka anoo marka meel aan ka bilaabo garan la si fiican ha shaqada oo idaacadahan sida uga soo muuqataa iyo halka ku jira baa waxaan isbaranay Bashiir Axmed Suuley oo saaxiib qaal ah oo hadda jooga Kampala baan isbaranay marka isagana marka wuxuu ka shaqeynayaa meel oo dukaan oo electronic waxa lagu iibiyo iyo M-Pesa marka yar Axmed Jaamac Aliir hadda ay walaal ahay baa Skype baray wuxuu yiri niyo ninkan waa nin saxaafad soo bartay mana ku shaqeeyay maqaayada soo dhaafay ninkan waa marka nin asayna soo shaqeeyo dadkii wariyashii mudash ka soo shaqeeyay sidii baan isku baranay waxaan bilaabay marka wax qoritaan marka website la dhigay all 24 Somali all 24 la dhigay all Somali 24 baa la dhigay oo waxa ka shaqeyn jiray nin la dhigay Cabdi Fatah iyo group marka waan xusuustaa wixii ugu horeeyay uu igu bilaabay xeed article qorbi tii article kan nin professional qorbi kan marka ila amarkii mid nabad looga hadlayo maadaama dalkii aan ku soo barbaaray dibska hadal baan qoray marka isagay hagaajiyay naashnaashay oo mid qana qaabiyay waxa xusuustaa waxa la galiyay website kaas maalinkaas wax iga dhignayd marka waxa kale markii wari Axmed la qaalay u soo waxaan isu maleeyay markii inaan taqaanaayay bisu tagay bisigaas baan taqaanaa marka shaqooyinkii aan ku waday website kaas marka dad maxan bartay qaab qoraalkii waxa marka wixii deegaanka ka dhaca ama gobolka xeebta ka dhaco oo xogaa aan helo baan intaan qoro email ku diro bay soo naashnaash jireen soo diri jireen aad laqay ka fiirsanaysaa ha marka waxaan bartay qaab qoraalkii wixii ayadoo halka joogto 2011kii bisha 11aad baan waxaan tagay marka radio salaam oo Bootan iyo jiraan joogin waxaan ka codsaday marka in la itoobaro ta marka maash maqayd aan ka shaqeynayo subaxii markaan soo galo 8 saac ilaa 12 saac waa messenger la saac marka 2 saacad oo marka aan maqaaxida ka nasanayo waxa aad jir markii lacad waxa lagu yiri marka in ka waran ciyaaraha si isku tiin markaas Manchester taageeri jiray aad baan ciyaaraha u jeclaa markaas aan ku yiri waxa soo ku dirdirnaa goolana sharma ugu qaadanaya waa yaa lagu soo diyaarsan lagu yiri waa soo diyaariyay laptop iyo ku soo qaatay idaacad aan imid warkii markuu baxay kadib marka barnaamij yar la sameeyay waxa la yiri barnaamijka sala bilaabi doona waxaanu daadin doonaa wariyaha aan laga mikrofoonka la ifuray marka dibaacada dhacday waxay ahayd ee tababarka waxa la soo marsiya duubitaan ani laakiin toosel ifri studio labaad in lagu geeyo oo asoo duubto ku soo rafato laga soo hagaajiyo asoo cod hawada ka baxo laakiin ani life ifri si haye life kubigil isi ifri si qab wanaagsan oo furfur arba akhri markuu wixii haye ala shoo ka qasay mikrofoon shoo intu yahay laba ac oo ku xirnaa dhidid waxa iga daahay marka sawaxay noqotay sadarkii inaan konta markuu celiyo haye markuu arkay markii inaan dhaxfadhiyo Bootan baa wuxuu yiri marka naga raan noqdo cilad farsamo jirto diyan soo soo noqonana bis is dejo dhahniyo marka waan niyo marka waxaan sidii bis waa ku dhamaatay saxaafad dhanba diinta daga
مركان سو دغاي او ان سو سوقد قف ربو يسافر يحملين انه في معناه يعني ما انه يركا دغيس مركان سامو قيرا اساسا وشي جيست اساسا هذا مركان سا انا ني جبو اسك دافاي با اسل نجحي با هذا الهوتيل كنو دغنا مركان سا واو شيغا مركا هذا روحي رجل لو جيرك وا سو مري وحبها ني جبن وحسن ميسا ماني كان ليده حي ورقدها سي قرو داوعو intee warka ku jiraan si jilci ha si akhri ha markaas waa akhriya markaan galo xooga karkeeshina mara adigu seesas u ahaatay markii dambe ciyaarii waa fariisii dan yarada la igu daray qodobreeda la igu daray markii dambe waxay noqotay markii inaan meelaha kale fufug oo la aaday inaan reporterka aado wixii dhan adigu 2013 markaa shaqada toos u soo jeestay oo wadbaahinta labada saac oo ma taqaan ila aadana marka afka Soomaaligana waa laba saac sidee saacan tagnaa wararkii wixii Ibrahim Jaan diyaarna sagaal saac toos ah wadu galnaa waa hal socod diyaarna iyo hal socod hawada lagu jiray 10 saac markaan kasoo baxay shaqadii kala horka aadaa markaa wixii dhan baa macnaheeda saas isugu dhaxwaday markii dambe waxaan go'aansaday markii inaan ma taqaanay bahashan aan ka mirakeeno oo saafada usuluudood markii dambe markaa idaacaddi waxa frontiya waxa laga reeyay Nairobi waxa la dejiyay Garissa waxa la yiri markaa shaqaalahan markaa xaq la geeyay baa waxa dhacday markaa dhalinyaro badan oo aan sharci lahayn baa la xirxiray markii idaacaddi baa banaanka kusoo dhacday markaa aniga iyo jaamacadda weynay la raahday 2000 ka degan taan rumii de markaa waligaa bedelaya markaa ha sidii markaa anigu ugu bedelay shaqada markaa hotelkii odayga markaa oday aan de rex smile line aan islaam buu aan ku jiraa dar bahashan anigu aan rabaa inaan camera keenay markaa waxaan ku jiraa shaqadan kale wad ku mahadsantahay intii aan soo wada shaqeynay sanado badan markaa ogaantay lahow isagana markaa aad ugu dhiirigelin jiray markaa suuray dhin malahan waa soo abixi kartaa wiil gaarisan tagna markaa gaarisan markaa tagnay gaaris oo waxaan tagnay muqdisho oo kala markaa ha qaraxa dilka wixii caadi iska taagan dibaatooyin badan ka taagay frontiyer markaan tagnay dibaatada dhacday waxay ahayd markaa anigu markaan gaaray Radio Salaam ka tagay nidaamki shaqaalanimo baan maray laakiin saaxiibkay iska baxbaaliye nidaamki shaqaalanimo muusa marin markaan meesha tagnay meesha guriyay leedahay laakiin wax gogolayaal ma jirto waxba isku jacab bursanay markaan meesha tagnay oo sameysanay baan hadana maamulkeen la hadalna waxa ku dhahnay markaan isbuuc joogno laba maada mid sameeyo ama deeqno fidiyo dhan qaran si ah waan meeshan ku googlana mise mushaarad kana noo hormariyay aan sameysan tiiba waxa keenta marka labada qof ee meesha joogta maxay tahay inay soo dhahan maamulka anagu la qaynaa diiwaan gashane ninka kala muxuu ah meesha waxa dhacay marka isqabqabsi ka dhacay marka isqabqabsi hadduu dhacay waxa la yiri marka labadiina qof aan loo baahay marka maamulkii oo Garissa joogay weyno of gabadiina waxa dhacay marka labadiina qof aan loo baahay lama wadiin banin ba diiwaan gashay jaamac markii nin weyn waxa uu ugu dhahniyo maadaama adigu nin dhalinyaro ah tahay keen de way asoo joogtay Nairobi iyo Mombasa iyo kulli reerka oo degan yihiin iyo meeshan aniga farahay ka qaad markaan markaa bil joogno markaan ku yiri inta yarta isku ma haysanayne ana ka tagay marka dhamaan maamulkii shaqaalihii baan isugu yaray waxaan ku yiri jobs oo naga masuulinaha meeshan jaamac baan ma taqaanay aan uga tagayaa markaa waxay noqotay markii aan soo noqday Nairobi imaado waxaan Mombasa ku noqday neero markaan imaaday ba oday ayaa maqlay markii sheekada wixii shaqadaadii ku soo noqday ku furanta daba dibaan hadana waxa uu noqday markii xeebta xeebta markaan dib ugu noqday Somali Channel baan markaa fursad ka helay TV inaan wakiil uga noqdo xeebta si fiican markaa halkaas aan ma taqaanay wararka kasoo diri jiray TV iskaga bilaabay asagana TV muqaal ahaan ka soo bilaabay haa waan xusuustaa waxaan aad u jeclaan jiray hadii muqaalkii aan way sawirkii inaan gadaa soo saaray si loo yiraahdo markaa la qayay meesha maray adigu cabaar markaa meesha ka shaqeeyay kadib markaa agaasi madarba qeyra la siiyay baa wuxuu soo jeediyay inaan u soo wareego xarunta Nairobi markaa xarunta Nairobi u soo wareegay oo saaxiibkay koronto iyo saadiga garabey iyo aan dad badan ugu imid halkaas aan markaa maxaa lahay si fiican aan markaa dambe ugu dhar dhigtay markaa inaan saxaafadii u go'o kaliyataa aan u aaday markaa Somali Channel ilaa iyo 2015 bishii shanaad baan la shaqeynayay nasiib darro laati hawada ay ka baxday soo iman doona Soomaali jana kadib Soomaali ka baxay tan Soomaali ka baxay waatan isugu nimid adigoo joogaa tan ku imid hadana marka iyadana December 2015 baan ka tagay marka go'aankaygu wuxuu ahaa inaan gobolka xibta asaga noqdo production iyo embassy iyo waxyaabahaas shaqooyinka isla markaa laakiin ma isan noqono isla markaa waxay soo wacay nimankii aa STN STN baan la shaqeeyay 2017 waxaan aaday Soomaayo halkaas waxaan ka furay marka idaacada qayb ay leedahay Star FM iyo TV waayan ka soo shaqeeyay waaniga soo noqday adana Kenya waayay adoo maasan tahay in Kenya ku soo laabtay wax ka shaqeysay warbaahin kale waayay inta badan meelana wada ku shaqeynayso oo makalo fiiriyo dadkeena Soomaali ku soo shaqeeyay dhibaato inta badan soo kulmay adiga ahaan wax dhacda la yaab leh ama ha ka naxiso ama qayb ha kugu noqoto oo wili kugu soo martay warbaahinta
laba nuu kala qaadayna yani waxyaabaha igu yaab badnaa iyo ma taqaanaa waxyaabaha anigu halis u geliyay ha qarafta qatar kala qaadayna way ku qatarta horta maxaa la yaabtay waxyaabaha la yaabka waxay ahayd laba dhacdo oo aan la yaaba jirtay oo mararka qaar hata warbaahinta laftirka ugu kalaftinaan iska dhaafay haye een 2014 markii baarlamaanka Jubaland la sameeyay baa waxa dhacday marka dood badan baa ka dhacday oo tii baarlamaanka federaalka mooshin laga geeyay oo la yiraahdo xalaal ma waxan xilliban markaas oo hadda dhintay Allahu naxariistay baa wuxuu noogu yimid xafiiska Soomaali Channel anigu marka maalinka shaqo kuma qornayn anoo marka 11kii emailay iska shaahay baa agaasim darbi soo wacay wuxuu igu yiri niyo een imaam masuul baa joogay in la wareysan rabo markii waa imaaday waxaan u imid horta masuulkii oo computerka dul fadhiyo oo su'aalihiisi aan weydiin lahaa qoray su'aalihii aniga asiga weydiin lahaa soo qornay markaas waxa yaabaan ku yiri ninkan waa ninka la wareysan lahaa dee agaasim wanaagsan tahay baan ku yiri inuu soo fariisto qaybta dhammeed oo mataqaanay warqabadkii wax lagu sameyn lahaa adigu marka wuxuu igu yiri niyow su'aalahaana rabaa inay weydiiso ogaanteed rabo waxoogaa marka waa ka cudur daartay waxaan cudurdaarka wuxuu ahaa ninkan waa nin reer kismaayo ah Jubaland ana reer kismaayo ah Jubaland xog badan haysaa marka aniguna reer kismaayo ah Jubaland baan haysaa marka hadaan marka su'aalihiisi weydiiyo dee anigu xeerkiis xaafadan jeebi marka waxaan noqday xaafada wada sheekaystay baan noqonaynaa si fiican ma noqonayna mataqaanaa dad macnaha wariye iyo mataqaanaa siyaasi iswareysanaya ugaraan xataa inaad xog hayso oo macnaha waxyaabo anti ku ah markaas waxaan sameeyay marka waxaan ku yiri ninkan ma wareysan karno marka wixii naga soo gelin lahaa markaas waa lagu qasbatay waa dareemi kartaa marka odayga waxaan ku yiri marka ay is diyaariyo marka aad maxallahay qaybta yaan xagga markuu aaday baan si su'aalihiisi baa su'aalo kale ku sii dabaqay aan isku daray macnaha waa macnaha mushakalan gadiyay kadib markaan meeshi tagnay baan sidee su'aalad buu qoray 4-20 su'aalad ma aqaan macrif loo afkeedi markii soo dhamaatay uu igu dhahay sababta su'aalaha kale ii weydiisay maxay tahay saan ku yiri adiga masraxa sadan korkii dhalaata ma aqaan teeda kale waxaan ku yiri adigu sidee ku keentaan ku yiri inaad mataqaanay anigu su'aalo aad adigu iyo qorto tii labaad waxay ahayd oo isla warbaahinta yani layaabka ahayd nin rog cadaa oo saxaafadeed oo waayo badan soo shaqeeyay dowladdii maxamed siyaad baraala una haystay ilaa hadda shaqeynaya markaan sharuur 2000 ka yimid isku qabsanay oo anigu tagsi ahaan la yiri wiilka maadaama shir baan macnaha jiray waagi waxay ahayd oo cawd waa qaal isugu leynayay marka meelihii kasoo jeeda odayaashooda halkan joogay baa waxay rabeen marka inay dhexdhexaadiyaan marka kamera qaaday waxaa lagu yiri soo duu markaan meeshii tegay waxay ahayd jamiya moosmeel ku dhegan oo la yiraahdo rayaan hadda waxaa loo bixiyay jamiya keef oo xawaalad iftiin ku dhegan marka meesha tagnay cabaaran joognay adigu ilaa 5-6 saac markay tahay rabadaankii 10-kii dambe ahaa dadkii baa la waayay marka waxaa la yiri marka tariifka dambe afka la furo baan isliihi ku qaban doonaa marka anoo arkay marka odayaasha halkaas fadhiyaan 2000 waa tagsigiisa la yiri go ambaage si odayga markuu ii imaaday odayaashu dhankoodu xiray blocki xirtay hal xabu iidii halkan aanan shaqayn soo dhacay waa tagsigii si waxa wadaa mumkin aad markaas wiiri waa shaqaystay maqaalisa mise maqaalisa marka labada sorti waa waxyaabihi marka inta badan saxaafadda iyo fanka soomaaliya dhaqaalada ma soo beynta badan iska madaxa waaye marka maxaa kugu naxdin badnaa oo yana naxdinta naftirkeeda laban u kala sii qaadayna dabcan waqtigiina waa nagu socdaan aa gabagabadiyan joognaa haa waxaa jiray yani mar nin mataqaanay nagu qaali ahaa oo reer Soomaali Channel oo dhan ay wada yaqaano oo main hotel dhihi jiray allahu naxariistay oo qarax weyn oo baydhaba ka dhacay ku dhintay mar annagoo markaa warka intaan kasoo baxnay 7-ka fadhinaan iyo agaasima iska shaheyna naloo soo sheegay runtii waxay ugu ahayd mataqaanaa yani aad unaxdin badan duhurkii aan wada hadlaynay oo aan ku nirin mataqaanaya maxaa war haysaa maanta markaas wiir war mahayo markaas waxaan ku dhaanay inta badan wariyaasheena waxaa nalagu xantaa in jimcaha la fariistay fariisanaysa markaas wiir waraani bilowd milahiynimayo maanta waa iska jimcaysanaya dee reerkii wixii markaan warkii kasoo baxnay oo aan meesha nimid baan agaasima telefonkii soo dhacay markuu qabtay dr saare marka anagu ma maqlayna qof kala soo hadlay laakiin dareenkiisa falcelintii yaa maynooda dhinta aa buu yiri xaqiiqatan aad baan ogannahay haddana waxaa laigu qasbay marka inaan mataqaana t v intaan ku noqono aan mataqaanadadkii halkii meel aan ka sameyno horta taas ayadu saameyn bay lahayd midda kale waxay ahayd mid nafsiyan aan laigu diri gaaray laakiin ilaahay iga badbaadiyay markii qaraxa uu ka dhacay kismaayo hotel madiina baa waxaa dhacay subaxii marka dad badana meesha ku dhamaaday aaskii baa la wada aaday
مركز سمعني بقولك بس عاشم واحد دتك الود وعمل ليرة بار علينا فهو ده حسير باركي مقالنا أنا يقول ما تحتويده شو جا وسوق هنا مركز مدنوي أحمد محمد السلام مدومي إنه حظه وترى ذي لما تي دتك كده ما يقعد كي واحد عينه شرها بع نيموري عاش كم ده سواعي وحيرني نيكي صاحب كنا العاصي ها قام دار على محرس وكم ده ورياش ها وقرحه كل إنتي وSPC وكيل كذي جبوي كها بالعاصي مركز حيري وربحين برا من أنا كسميني كاميرا موضعنا نوائمو مركو حاكوين مدحويني بحال ليا مركو مركان صوت دوبنو باني مانينا نورمو رتافق ووسوع العلي ووسوع العلي وعنا عن كاميرا ميري صابتو عه وركان بانسوغا يا موكتا مركو حاكوين عاسكو واجب انا كوضا قيب قلنو لكن وركان انا هرتان ديارني مدحوينا مركو هاللي كدي مركا ننكي قوينا مدحتويدة ورباهينتا بان لها دانا حكونا اني وساسا جرتو لكن وحاسفوق بسانا مركا هوتيلكي قابكي وحو دعين مقالك مهينو marka warkii madaxweynaha kaliini dadku ma diin karo haa inuu waxa uu cadeeyay galaarka marka waxaan dhahnay waxaan ka codsanay in meesha hoteelka la geeyo muqaalo ka duwano kadib marka gaariga manta qana oo meesha laan wadada markaas gawaaris ma isticmaali kari kuwana iska xareesnaay marka waxaan ku dhahnay waa inaan baar aan ligeysa hoteelka la geeyay hoteelka anoo joogo hadan u soo baxay waay wa soo baxayna ku jira hoteelka wax ka duweyna markii dambe waxaan tagnay marka baar aan meesha aski ninkii soo wacay meesha ugu ma tagin يركل الصحافي كان ماشي وقلت لي مركا ولي مركا لما بودقين لكن والدي ياري ويفيقن مركا سبحان الله مركا كاميرا دي ان وتي او ان هوتيل واخا قسو دووي انا ما تقا واخ كو دوبا مركا غاريدان او ليرهدو غاريد يريرو داينده او كلا لكن وايدان دبيها لو قاطو او كريت كرونت ليرهدو با ماشي تالي تي بان دو شكا كوري مركا سي ان موقال كور او دوبا علاونا حريستي مركا ni kan yarta wariyay hadintay de qoyskiisii oo tiraayeen san dhibaatay sanana oo murugo dareemayo baan anna marka madhiin maxaa ka iimaan kara meeshan haa tii waxaan ogaa in mataqanaay horay kamar kala baxday haa waxaan ogaaday in mataqana wariyasha aas loo sameeyo oo warar bixin laga soo sameeyo tii waligeena Soomaali waxba ma taqaan qabna aas oo soo saaran haa marka nin hoos taagna baa yarkay marka soo yiri ho macnaha intuu hooyadii caayib wuxuu u yiri maxaa tuubaysa saafiri de aski wan duwayna fuu hadalku ku celcelinno shaqadaad wada shaqadeedan wadanaan ku jiraa wixii meesha taagnaa baa hal mar marka wixii na dhaxmaray maqlaay markaas mid baangad soo qaato mid qadwaan soo qaato baarkii noqotay baawrti ugu soo koreen mid baartu waxay ugu dhuftey gadaal baan oga durka marka gadaal marka oga durka marka gaari uu sidaan u taagan yahay muqta afarta koona hadii laga soo istaagan meel u arrt walaa meel aadi kara ma jirto markaas dadkii xabaashay badankood intay hub baalkii dhigeen ee uli madinada ii wixii baal ay u soo dhaqaaqay iyagoo marka yaani qeylanayo leey ma taqanay wiilkeenii baa la dilay ma duubaysa hadana ereyno asu ka yuuf qeylna laakiin alxamdulillaah waxay la socday ugu yaraan 10 wariye oo ma taqanay asa soconay dad ibar yaqaanay oo meeshii joogay wixii dhan baa soo dhaqaaqay markaas waxay noqoto marka aniga dadka inaan kala celiyo marka markay xaaladu xumaatay kaamirada aanu gacan sa ugu hayay ba qof aan wajiga aqooday baa dhahay keen aan kaamirada ka qabtay kaamirada u dhiibay askari markay ciidamada danab ka tirsanaa qaybta Jubaland ba gaariga soo koray markay xaaladu xunta u arkay wariyashada mid mid inta isku duubay laga tirabtay de ugu yaraa meesha kunta qof lixda qof ay tahay ani markii lagu daro koo 12 qofana hata dhalinyaro waxa jirtay oo saraakiil ka tirsanaa madaxtooyada hata wixii dhan baa soo orday markii qabasho la galay askariga markuu wuxuu ugu amray inaan fariisto marka halkan waxa yaalo tank biyo ku jira ila derbiga gaarsiisa marka tankiga hoosiisa intuu ii gariyay buu halkaas dhabarka iga fariistay buu qoriga raacsaday marka markaas wiil yaa u soo dhaaday mashaab caraysan baa waxaas maqlay markay xaaladu cakirantahay oo kabli uu soo tuuray oo baalkii uu soo tuurayo laakiin fartas bidix bariireysa markii hore garuun iga dhacay laakiin sidii kale waxa uu iman gaaray laakiin asxaabteedii baa jug badan gaartay ba askari wuxuu ku amray markay gaariga in taqaanay darawalka uu galo darawalka galo uu dhaqaajiyay marka seen loo soo dabadudayay hada sala uu soo bixiyay ha xog fari farlaama ay ahayd bismillaah waxa ii geeyay markay ciidamadii oo booliska meesha ilaalinayay madama madax iimaaneysa de meesha booliska lagu wareejiyay marka adigu sidii ween macnaa ma taqaanay ilaahay ugu badbaadi sala markay markaa waxa ii yimid marka ku yimid madaxtooyada meesha ka qaaday sidii ma taqaanaa laakiin kaamiradeedii wixii sidii ku ahaaday hay ahmed qayb bal een kaamiradii maxay ku dambeysay waa ahaata dad xog caliga dad badan oo daawanay in afar shahmi waayeen marka miya la qaatay waxa ku dhacay waa ka raali gelinaya xaafada macnaha loo qaatay ayaa xaafada daawan lahayd kaamirada yarkii markuu iga qaaday asaga markuu meesha ka dhaxbaxay mananka kor u istaagay wuxuu isku dayay marka kulli aniga qaabkan ku badbaadaba in baashu ku badbaadiyo
أنا أقول مركي إلهي كسوق ومركي أنا يردي إيه متى كان إذا ما ذي إبت بعدين وأنا ماشي بوليس كل جي با سركال كسوق إذا مركا قريب تورفا فينتا أو جبلان رحت وياه ومركا هرا نسوق إذا مركا إنه نعاوني با مركا حسق ده إنه كاميرا ده إنه راديو سي وسوق هذا حدو إذا مركا مركا حاجة اللي يسوق كان يعني كاميرا دي حلو سوق كا كيما كاميرا ده مركا سوق هذا ولا حد سوق مريو يو كوي يوم مركا أنت إذا ما ذي سوق عيرين إيه قصوا لعبتي ضحك على سنا ما حد كوكل ما مركا mid kamida markuu xujiray warwaatan kaamera key wate isla markay markaa lagu xoomay kaamerada ha kaamerada markaa ninkii baa lagu booday oo kaamerada ka soo qaadeen isagii naftirkiisi baba halis galay markaa kaamerada markay soo qaaday niman baa dhulka intee dhigeen garuumaha mid qana baalka la isticmaalaya markaas oo kaamera lagu jibinayo oo aan lagu soo war waxay ahayd midka xawaasha la saaray ha tirarkii tirarkii oo gabna tiiba lagu jibiyay kaameradii oo memorygeedii macallin maxallay zoomkeedii wixii oo dhan adigu maalmo ka dib yar oo cameraman jubilant tv ka aha oo isna meeshii joogay ba markii soo qaaday kaamerada marka laba maalin kadib ba waxa la ii keenay marka fadhiga kaamerada Canon waxay ahayd oo 80D fadhigeedii buu ma taqaan ii keenay oo kaliya wax kale aan la soconin intee feeraha lagu tumay marka annaga sasal rin ii jibiyo ila ka bixiye su'aal ahadnii xil hor inaan ku diyaa axmed laqay soo iloobay laakiin waxaan noqonay saagab gabadhi laqay maxaa lagu bixiye macnaaya ahayd inta badan laqay miga la waxaad doona cabsanaay marti qaadkaad in laga dhuntay ibraahim imaanays marka lagu bixiye dadku inta badan waxay isweydiyaan madilaab uu ahaa haya dhanka cunada ah mise dilaa oo midqana gacantu ahaa si fiican in axmed laqay qaabka ugu baxday waxay qaab iska عجيب يعني أو عن مثلا ناي واحد بدل اللي معناه سيدا يقول ده عادي سيدا من مجا عن هو بي أنا هو بناي كلا دوين يمكن إن تاريخ ده وحن كسو إلى وي إن عن مثلا أنا جيرج أنا واحد كبرنجري مركي دوكسي كسرة عن هذا أنا كفشل هذه هذا أرجع لكنك وحط هاي أو دوكسي سرة كلا يسنا أو شقينك مركا جيرج كاس عبد الله حن اللي جلس كلها وحكوية الحافظ على اللي مركا جيرج كاس أنا وانا يرى بدل واحد كبرنجري مركا واحد جري ير فرو اللي جلو فرو كيمد een yar asagana loo bixiyay marka maxamed dii jiray oo asagana ka yimid muqdisho ee laba dhalinyaro marka rex maayad aan ku nahay bangirish wax kaga barana marka ana waxaan bartaa makaanikanimada sida gaari loo cilad bixiyo midna electro macnaha sida koronto gaariga wax soo raan waxaan waxaan subartan marka yarkii u furowgii baa waxa loo bixiyay la furu haye fahmisa ki muqdisho ka yimid waxa loo bixiyay gashaantiyo macna qab dumar amal ah annoo la kala qaybin ana waxa la ii bixiyay marka la qabo haye ha marka ta magacyadaas marka wixii ahayd magacyo mamnuuc ka ah banaanka la isugu yeeray laakiin geerishka dhexdiisa la isugu yeeray qofkii marka magac adoo banaanka joog kugu yeeray waxaad u soo dacwaynaysaa ninka geerishka iska ama maamulaha ka ah kadib marka asaga ganaax jiray ha marka sida meesha ugu oodneed ba maalin marka yar qadar la yiraahdo oo asaga dris ahayn oo wada leeyno dhexisi ba asoo tarjinka fadhi maalin jimcaha jimcaha waxa iska hayday fasaxa moqta iskuulaadka iyo wuxuu dhanba ana marka kubad gacan sa soo wato asle xeebta soo kulaysa ba waxa weyn marka soo team u sheekeynay oo darjiin fadhiyo baan ugu yimid markaas wuxuu rabaa marka inuu yiraahdo la qabow inuu yiraahdo burre intu saa isoo fiiri yiri la qab marku dhaas aan ku yiraahdo hadii kala abdul waxa la qadiga ku joojiye marka ma la qabow ama la qayo ma la garan karo isla markii ciyaarka de waa isku dardarsan marka la qayo soo baxday marka anna meesha uga ma harin marka waa dagaalamay ila waa taqaan aan ka marayna ha waa dagaalamay waa taqbuu dhigi doonta sidii ba marka maxallaha ku faaftay oo ismaayil dhan ku gaartay de marka hadda meesha imaadada iska dhaafi lahana rex saayid ga iga soo wareeyso taas ku baxay maxamed laqay sidii ku baxday waa yahay adbu maasan yahay axmed laqay ayuu ahaa oo kamid awriya Soomaaliyeed isla markaana taariikh kala duwan ku soo maray ee warbaahinta oo la kulmay xisaab wararka gaar ahaan barnaamijka xusuus wareeyay xisaab wararka ee kaamirada farsamada waxa aad codad raadinayaa ugu gudoon waxaan u mahadcelinayaa axmed saaq abdi axmed laqaye oo studiyaha maanta nagala kulmay aad u maasantahay dib inta u kulmi doono daawadayaal sida ay nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh